وفدي بلارن او جامعه مدحون كهيكا دولت غولت كرشابالا غالها وزيره دولت كرشابالا هل لبانا دولت كرشابالا مامول كاكاويز كالدون هر غولي هر دغمو سيدو كالا هنكتك جدمي هيدا هاتيكا سيدو كالا بشدة رايتكا كايبو كالدون هاوينكي لنيرة عن السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام مدحون كسر degmada baladweyne gobolka Hiiraan wixii war ah maamulka qaybis kala duwan ah sheegay saakito dadkan waxay u soo diyaar garoobeen soo dhawintaadi degmada baladweyne waxa iskaga soo dabala laabtay dagaaladii ay la galeen kooxaha nabadidka ee qawaarijka sidoo kale biyo fatahadii ka dhacay degmada baladweyne daruufo badan ah ay dadka degmada baladweyne ku nool wax badan oo miid yahay inaan ka sheego aan rabinna way jiraan sababtoo ah dadka ku nool degmada baladweyne maciishada xataa ku qaashay madaxweyne waxa uu baahay bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad uga shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel